haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawadayaal kusoo dhawaada calamsiin media fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saaro gambeel ku furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey sharcigii bedroolka oo shalay uu saxiixay madaxweyne farmaajo sidoo kale akhal kale soo saxiixeen ayaa waxaa la yidhi tuhun aada u weyn ayaa ku jira islamarkaasna isdaba marsiinaya khayaano qaran ayaa ku jira si kastaba ha ahaatee habraaci sharciga ee baarlamaanka si fiican looma marsiin ayaa layidhi qodobo oo waxaa ku jira isdiidan islamarkaasina isdaba marin aada u xoogan haddaba walaac xoogan ayaa kasoo baxayay xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya qaar ka mid ah ayaa qodobada ku jira halkaasi soo qaatay islamarkaasina daliil xoogan u jeeday madaxweyne farmaajo haddaba madaxweyne farmaajo muxuu ku ogaa aqalka sarane sidee shalay looga ansixiyay si kastaba ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa qalinka ku duugay islamarkaasina halkaasi waxaa ka dhalan kara khayaano qaran iyo in halkaasi heshiisyo kale ay kuwada jiraan sharciga batroolka ee uu saxiixay madaxweyne farmaajo sooma marin habraaca sharci dejinta ee dalka ayaa lagu yidhi xildhibaan mahad salaad oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ayaa qoraal dheer uu soo saaray kaga hadlay sharciga batroolka uu shalay ansixiyay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo iyo golaha aqalka sare mahad salaad ayaa qoraalkani ku sheegay in sharcigaasi uu aqalka sare soo gudbiyey 8dii bishii janaayo waa shalaye uusan soo marin habraaca sharci dejinta dalka sida uu hadalka u dhigay sidoo kale xildhibaanka ayaa qoraalkani u diray madaxweynaha iyo guddoomiyaha aqalka sare ee garyaqaanada guud ee guddoomiyaha golaha shacabka iyo wasaaradaha batroolka islamarkaasina qoraal warqad oo kusoo qoray oo daabacan ayuu u gudbiyey haddaba waxa uu yidhi qayb si qoraal ahaana waxa uu yidhi sharciga batroolka ee aqalka sare ee soo gudbiyey 8dii janaayo 2020 madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk saxiixay 8dii febraayo 2020 sooma marin afraaci sharci dejinta dalka mana waafaqsana dastuurka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ayuu yidhi ku madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ku socota ka wadaa iyo guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka federaalk soomaaliya garyaqaanada guud ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya guddoomiyaha golaha shacabka ee federaalk soomaaliya wasaaradda batroolka iyo macdanta shirkadaha sahmiya ama daneeya batroolka soomaaliya ayuu yidhi wane waxa uu yidhi sida ku cad qodobka 89-aad ee dastuurka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya waa madaxa jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ilaaliyaha iyo horumariyaha mabaadi'da asaasiga ah ee dastuurka kumeelgaarka ah wuxuuna xilkiisa u gudanayaa si waafaqsan dastuurka iyo sharciyada kale ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ay leedahay waxa uu yidhi sida ku cad qodobka 4 iyo 50 ee dastuurka shareecada ee ka sokow dastuurka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya waa sharciga dalka ugu sarreeya isaga ayaana xukuumadda u hogaamsanaya wuxuuna hagayaa hal abuurka iyo go-aamada siyaasadeed ee qaybaha kala duwan oo dhan sidoo kalena golayaasha baarlamaanka federaalka waa hay-adda sharci dejinta ee dalka ugu sarreysa waxayna mas-uuliyaddaasi sharci dejinta u gutaan si waafaqsan madaxa 4aad ee dastuurka ee ku saabsan habraaca sharci dejinta heerka qaran ayaa la yidhi iyadoo ay sidaasi tahay ayuu golaha aqalka sare wuxuu soo gudbiyey sharciga batroolka ee tiriskiisu yahay tix iyo gas b xariiqdin 10 xariiqdin ka f 6 eber 9 2020 kuna taariikhaysan eber 6 Janaayo 2020 kadib markii fadhiga golaha oo ay soo xaadireen 28 mudane oo senator ah ay 24 mudane keliya ogol ugu codeeyeen halka 4 ay mudanayaalle ay diideen ama codeyntaasi diideen haddaba wuxuu yidhi codeyntaasi waxay khilaafsan tahay dastuurka iyo hanaanka sharci dejinta ee dalka qodobka 76 labo dastuurka wuxuu xeerinayaa sida haddii aan dastuurka si kale u sheegin go-aamada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ahi waxay ku ansaxayaan ayuu yidhi codad aqlabiyad ah marka loo eego tirada guud ee xubnaha aqalka sare ayuu yidhi sida ku cad qodobka shuruucda aqalka sare soo gudbinayo waxay ku ansaxaan marka ay ogolaadaan ugu yaraan 28 xildhibaan ama senator halka hadda imanka ay codeeyeen 24 mudane xubnaha aqalka sare sidaasi daraaddeed sharcigan sooma marin habraaca sharci dejinta dalka mana waafaqsana dastuurka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ayuu yidhi si kastaba ha ahaatee qodobtaasi ayaa micnaheeda uu kaga dhigay inay jibiyeen xeerkii dastuurka u yaalay maadaama loogu talagalay ugu yaraan 28 ama 28 senator ay u codayaan sidaasna ku ansaxayo habraaca laakiin shalay ayaa codaysay 24 senator islamarkaasina sidaasi waa sharci darro ayuu leeyahay xildhibaan mahad salaad imanka madaxweyne farmaajo qalinka ayuu ku duugay lama ogana sida arintaasi ay ugu soo jawaabi doonto filla soomaaliya askar itoobiyaan ah oo iyagoo baxsad ah u gacan galay ururka al-shabaab islamarkaasina lagu xasuuqay halkaasi
دولت دگمده و واجر قبل کبکال واجد قبل کبکال یا وحنا لجود دل لب اسکری و کتر استن عید مده ایتوبیا قیبت که اهل جلده می دوگ افريقای امیسوم دل کل بدن اسکری وحنا جیسته دگالی هنده کتر استن اورک آل شباب او وددا گلی کدی مرکی لبدان اسکری ای کبحین حرم ملیتری او عیدن که ایتوبیا ای کلی یهین گرانک دگمده واجد قبل کبکال warar kala duwan ayaa ka soo baxay sababta labadaasi askari ay ugu baxeen saldhigga ay ciidamada Itoobiya ku leeyihiin duleedka waajid waxayna warar soo baxay sheegayaan in ay baxsad u ahaayeen dhanka ee dalka Itoobiya isla markaasina ay ku wareereen xeradaasi maadaama ay ururka Al-Shabaab ay go'doon gelisay dhinaca kale Al-Shabaab ayaa war ka soo saartay dilka labadaani askari ayaa sheegtay in ay ka furteen laba qori nooca shiishka شام شود ترکلو یخانو ایو آکی فور دی سوان او آی و تین لبادان اسکری سیدو کل ارور کال شباب ورکو دا وحا آی کل کشیگن اینی اسکرتن آی بحصد احاین دلکو دن آی اسعود این ایتوبیا کدی مرکی آی کو اتکاتی نالوشا گودون که آه ایو کو هیس توسل بیکا سیدال لگو یری قرآن کسواب بحی ارور کال شباب ولی که ما حدلن عیدمان امان که اما کوا قرن که سومالی ایو عیدمان امنی سواب ولی میسن که حدلن وفاهین میسن که بحین لیکن ارور کال شباب بایا حال حقیجی اینی نمکاسی دیلین ina akale wasiir go'd ahbarre oo fariin adag u diray qaar ka mid ah ardayda Puntland oo cabashooyin muujiyay isla markaasina uu ka xun yahay cabashooyinkaasi ka soo yeeray inay sabab u tahay ardaydaasi ee maamulka Saciid Dani isla markaasina sheegay in imtixaan hadii ardaydaasi u baahan yihiin ee maamulkaas hor istaagihiin laakiin ay soo dhaweynayaan isla markaasina shahaadooyin caalami ah ay sii doonaan wasiirku waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi go'd ahbarre uu jawaabay qaar ka mid ah ardayda deegaanada Puntland ee cabash ka muujiyay شهاد الله أنت هيسا طائس لما ركاسين شلل لغو أركي براها بلشدا إيغو عبشدا دا أسو قدبين يا وزير قوده أردايدا نو وحكا برتا بوصاصا يا دل بدي إنان لسياسة ديني شهاد دا وحينا شاگين إن ديارو يهين إن إي غلان امتحان كا دولد ما دام إي أباها يهين شهاد دا دولد دا إيسان أباها نين شهاد دا بودلان إسلام ركاسين أي تهي مامول أه وانان أقوان سنين حتى ميشا أقود دو أي حد أه إسلام ركاسين آن وح لوغ باركارين وزير قوده حيا شيغي انو آدو وحن يهي ديباتر هيساتا عدايدة بودلان او شيغي انو سواب او يهي مامولك هالكاسي كجروه قامية مدحوين الدانيز لماركاسيني اسبودي انو يهي مدحوين اما الدولت قوني اها او كمدح بنان دالكا صوماليا اسلماركاسيني اي او سلي يهي واد اودي كتان انا شهادوين قار اسيسان لكن سوحا او شيغي عدايدة اسيني لمديهين كوا ايمن كمقدش يو بايدابا اي جوهر قوده سوغن ka wasaarad ahaan ayuu yiri waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno ardayda ka arday kasta oo Soomaaliyeed si ay u helaan waxbarasho dhameystiran isla markaana u qaato shahaado cadeynaysa waxa uu bartay ardayda waxa ka bartay deegaanada Puntland waxay si lamid ah kuwa ay leeyihiin kuwa kale ee ku nool gobolada dalka ayuu yiri wasiir go'd ahbarre ahaan xilibaan federaalka Soomaaliya خلاف كدين عور با وح برشدة ايه ودها ايه وزارة وح برشدة ايه دولة صومالية ايه مامولك بودلان ايه اهميد وليتاغن وحان آد او ير رجادة لغا قابو ان ارديدة بودلان ايه هلان شهادة دوكسيغة سره مركا لغا ايه وسيدة لبادة دينا ايه موقف كودا اوغود نگن يهين سيدة مركاسين ايه كود ادقيهين سيكا سباها اهاتي لبا وحال ليري laba madawrid meeshii ku dagaalamaan waxa halkaas ku baabaa cawska ku yaala hadda labada maamul ama wasiirka go'd ahbarre waxbarashada iyo maamulka Puntland dagaalkooda waxa meeshaas ku jabay ardaydi wax soo bartay isla markaasina dhibaato aad u xoogan haayo dhinaca kale xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay hadii aan qodobkaas ku celinno daawadeed xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay dani wuxuu iclaamiyay oo ahaa in shir weyn la isku yimaado وزيرك وزارة وحبرشدة صوماليا محمد عبد وزيرك وزيرك وزارة ورفافنتا عندها صوماليا عبد حير ماري وحالي كقيب قلي برنامج قارة الله وحد لي وحقبت الدولة سد حديث سنة لصورنا في أي سو هذا القاضي الرمى كسافسا شركة ودواء كل واقي مدحوينها بدلان سعيدني لمركع سنة الشيقي إنو الدولة كسهر جيدان ماريا وزير ماريا ayaa sheegay in dawladda federaalka ay soo dhaweeyneyso shirkaasi oo ahmed guud wada tashi ahna isla markaasina reer Puntland ay ka wada qayb galaan sidoo kale wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyay inay ka bixi doonaan natiijooyinka ka soo bixi doonaan natiijooyin muhiim ah oo waxtar u leh umada Soomaaliyeed gaar ahaan reer Puntland ayuu yiri wasiirka warfaafinta oo hadalkaasi sii wata ayaa ugu baaqay madaxweyne Dani inuu ka shaqeeyo midnimada iyo horumarka dalka isla markaana uu muujiyo tanaasul aad u xoogan
hadalkaan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli uu jiro khilaaf xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, kaasi oo muddo soo dheer soo jiitamay isla markaasina madaxweyne Dani oo in muddo ah magaalada Muqdisho ka maqan khilaafkiisiina aad u sii xoogaystay. Jimcihii ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland oo ay dhinac taagan yihiin golihiisa wasiirada uu iclaamiyey shir looga hadlayo aayaha maamulkaasi, kaas oo uu ku marti qaaday siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoonyahanada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee reer Puntland, islamarkaasina ku sheegay in laga soo horjeesto dowladda federaalka Soomaaliya oo iminka madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayo, maadaama arrintaasi uu yiri inay tahay mid aan loo dulqaadan karin, islamarkaasina ay doonayaan inay cagaha dhulka ugu jiidaan. Si kastaba ha ahaatee, shirkaasi ayaa iminka weli furmin, oo halkaasi waxaa laga rajaynayaa inay kasoo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed anfacaya, islamarkaasina guul u ah reer Puntland. Dhinaca kale, Kenya oo war ka soo saartay arrinta janan ee dalabka dowladda dalka Soomaaliya, dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay arrinta wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ahay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ku sugnaay xilli Kenya, islamarkaasina dowladda ay sheegtay inay la soo gacan geliyo iyo dalabkii dowladda federaalka Soomaaliya ku aadanaa inay soo gacan geliso si loogu maxkamadeeyo dalka Soomaaliya. Xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, ninka lagu magacaabo Kamau, oo la hadlay wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalkaasi Kenya, ayaa meesha ka saaray inay xukuumaddu ay awood go'aamista wasiirka Janan. Wuxuu yiri xukuumaddu ay awoodo go'aamista wasiirka Janan, ayuu yiri. Kamau ayaa sidoo kale tilmaamay in arrintani keliya ay ka falcelin karaan saraakiisha ciidamada amniga sida uu hadalka u dhigay. Arrintan gacanteena kuma jirto, wuxuu yiri waxaan kugala talinayaa inaad la xiriirto kuwa laga yaabo inay wax ka og yihiin, yaana ciidamada amniga, ayuu yiri Master Kamau. Sidoo kale Daily Nation ayaa xusay in wasiirka amniga Jubbaland uu degan yahay hotel ku yaala Mandera, islamarkaana ay amnigiisa la wareegeen ciidamada Kenya, inkastoo horay wasiirka wareysi uu siiyey BBC-da ku sheegay inuu joogo degmada Beled Xaawo. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay Kenya iyo booliska Interpol ee adduunka ka dalbatay in lasoo gacan geliyo wasiir Janan oo 28-kii bishii hore ka baxsaday halkii uu ku xirnaa magaalada Muqdisho isagoo dooni dheereysa ku tagay magaalada Kismaayo, islamarkaasina halkaasi wan lagu soo dhaweeyey. Wasiir Janan oo xiran tuutaha militariga ayaa sidoo kale shalay kasoo muuqday duleedka Beled Xaawo, halkaasi oo BBC-da xataa la hadlay, halkaasi oo uu ka wada dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah ciidamada dowladda ee meeshaasi ku sugan Beled Xaawo. Xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, ayaa aad u kacsan, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in barakac xoogan uu ka bilowday gudaha magaalada Beled Xaawo kadib markii shalay israsaasayn xoogan ee halkaasi ka dhalatay. Si kastaba ha ahaatee, mar haddii ay Kenya ku fashilmato inay ninkaasi waardiye u tahay, waxaa qaban doona sharciga caalamiga ah, islamarkaasina booliska Interpol oo la xiriira hay-adda Amnesty International ayaa doonaysa in ninkaasi loo soo gacangeliyo. Xilli shalay wareysi u dhiibay, wasiir Janan ayaa waxa uu sheegay inay hay-addaasi beenta, islamarkaasina rag magaalada Muqdisho jooga u shaqeeya nabad iyo nolol ay arrintaasi ka been sheeganayaan hay-addaasi inay rabto dalab aniga igu aadan. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu yiri Beled Xaawo ayaan joogaa, islamarkaasina halkaani ayaa joogaya, waana tagayaa Kismaayo, cid waliba ii baahan welcome home, ayuu yiri.